safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Yemen ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar wuxuuna kulan la qaatay qaxootiga Yemenita ee ku sugan magaalada Qardho iyo maamulka gobolka iyo kan degmada kulanka kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Karkar Caata Maxamed Barre isagoona ka warbixiyay imaanshaha safiirka maanta waxaan ugu soo booqday magaalada Qardho caasimadda gobolka Karkar wafdi ballaaran oo hoggaaminaya safiirka ee Yemen u fadhiya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee sii haya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Yemen hoggaamiyaha guud ee immigration-ka dowladda Yemen iyo wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan iyagoo u korgalaya qaxootiga Yemen ee degan magaalada Qardho xaaladooda noloshooda iyo wixii tashiilada ay u baahan yihiin ee laga kaalmaynka shirkaasu si fiican oo wanaagsan buu noogu dhacay dad badan oo shacabka reer Yemeneedana waana meeshi waa ka hadleen waxayna sheegteen mahadnaq iyo inay sharaf iyo ammaan ku joogaan dalka Soomaaliya khaas ahaan magaalada Qardho iyo dowladda Puntland iyagoo ka mahad sheegtay sidii loo soo dhoweeyey sidii hadda ay ula nool yihiin bulshada iyo tashiilaadka loo qabtay dhinac waxbarasho dhinac caafimaad iyo dhinac bulshaba intaba waxayna caddeeyeen inay suuqyada Qardhood kan boosaasood kan garoowe suuqyada Puntland ay joogaan oo dhan ay xataa baayac mister iyo waxay doonaan ay ka geli karaan fasaxna yihiin meeshay doonaanna mari karaan waxay sheegeen oo caddeeyeen in gacanta lagu hayo hay-adaha international community-ga waxaa ka saacida oo keliya dowladda hay-adda UNHCR inta kaleeto tashiilaadana dowladda Puntland ayaa ka kaafiday oo ka buuxisa aad iyo aad bay uga mahadceliyeen shacabka reer Puntland dowladda reer Puntland iyo deegaanka ay degan yihiin khaas ahaan Qardho madaxdii soo booqatay sidaas oo kale iyaguna mahadcelin ballaaran ayay u soo jeediyeen dowladda Puntland ee uu hoggaaminayo Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaan jeelay Ibraahin Aerial TV magaalada Qardho.